kulanti wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah waxa marti noo ah suldaan hooley oo sidoo kale ah boqorka erer soomaali suldaan ku soo dhawow kaab soomaali tv aad iyo aad ugu soo dhawaa kaab tv soomaaliya runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta iyo qadarinta mudan oo igu soo dhawayseen suldaan markay adigu dadku ku arkaan waxa ku soo dhacaya qadiyada erer soomaali qadiyadan oo aad argeysu ama soomaalana u tagteen halkay ku dambaysaa hadda runtii waa su-aal aada muhiim u ah oo runtii bulbulow dad badan oo soomaaliya is weydiinayaan eri soomaali waa abtirsi runtiina hawshaas markaan qabtay nin walbaba meesha uu ku leeyahay ayuu ka qabsaday dal iyo dibadna way ka socotaa iyo abaabulkeeda haddana meel fiican ay maraysaa berri oo iskhamiisa waxaa lagu soo gabagabeynayaa shirweynihii beelaha direed ay ku lahaayeen magaalada hargeysa runtiina aniga mar dhow ayaan tegi doonaa marka hawshaasi hadda waxaawaaye waxaan gelaynaa wejigii labaad ee eri soomaali iri soomaalina waxaan rabnaa dowlad sidiisa inuu u shaqeeyo caalamka ka shaqeeyo la aqoonsan yahay magac ahaan ciidan ahaan ganacsigooda maaragtay siyaasadooda inay hufantaa maadaama adduunkii uu soo shaqo tagayo africa africana aan rabna inaan wax la qaybsano quwadda ugu weyn ee africana ay tahay iri soomaali marka taas meel fiicanay maraysaa maalinba maalinta ka dambeysana hore aan usii soconayna haddii ilaahidmo howl walba oon qabanaynana si taxadar leh oo aqoon leh oo kala dambeyna ayaan maarata ku qabanay maadaama aan bulsha u shaqeynayno amaadsan tahay waxaa tahay waaya arag waaya joog xaalado kala duwan soo arkay suldaani puntland waxaa ka taagan rabshado siyaasada isdiidan sidaad la socoto labada maalin u dambeysay waxaa ka socda rasaas ama dagaal u dhexeeya maamulka iyo sidoo kale ciidamo diidan waxaa tahay oday soomaaliyeed bal sidee u aragtaa maxaa tula u jeedinaysaa xal ku samxuyan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun arrinta ka dhacday puntland walaalaheen soomaaliyeed runtii aad iyo aad baan uga xunnahay intii ku dhimatay allaha u naxariisto intii ku dhaawacantana allaha u booga dhayo intii ku qaxdana allaha meeshooda nabad ugu soo celiyo waxaan leenahay walaalaheen waan idinku faanaa haddaad isin tihiin ama siyaasad tihiin ama ciidan tihiin waxaa tihiin hooyadii federaalka soomaaliya runtii aad baan uga xunaa maanta inaad xabad isku qaadataan oo isku dishaan waana caqliga soomaaliga ayaa saas maaragtay dhigaya saxna maahan dad soomaaliyeed oo walaalo ah oo ehel ah oo ilmo maxamuud saleemaana inay isdilaan runtii waan ka xunnahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad dhex dhigo wanaag dhex dhigo siyaasiyiinta waxaan leenahay ilaahay hoga baqaan dadkaas masaakiinta ama ciidanka iska horkeenayaan isimo markii la yidhaahdo waa isimaha ugu qiimaha badan ayaa jooga boqor burhaan baa jooga islaan ciisaa jooga suldaan garaasaa jooga runtii rag dayasho ku mudan nabadda ka shaqeeya kullu shan yaktub ilallah wixii ilaahay qoray ma laga mermeri karo way dhaceen waxaan rabnaa caano daato dabadooda la qabtaa waa in dagaalkaas la joojiyaa soomaalidana waxaan leeyahay meel walba ay joogaan ilaahay hauga baqayaysan fan ama hadal ama dhiirigelin aysan ku siinin lacag ku bixinin dadka xataa taswiirta kasoo qaadaya waa laga fiicaya ama wariyaasha toos leefka usoo tabinaya waxaasoo dhan waa kaa dhimay oo kugu dhimay dadkaas ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad caama ilaahay inuu siiyo siday shalay ahaayeen ama durhad ahayn ilaahay kusoo bedelo waxaan si tale u jeedinayaa walaalkay dini walaalow kursigan rag baa kaaga soo horreeyey cabdiraxmaan farola kaaga soo horreeyey cabdiweli gaasa kaaga soo horreeyey iyo rag dhinto cabdulaahi yuusuf iyo rag kasii horreeyey cadamuuse nin walba kursiga waa jecel yahay laakiin xikmad iyo caqli baa laisdheer yahay hadday baashii gaartay in tolkii isdilo walaalkii isdilo waxaan leeyahay kursigaasi nabad ku dabaal odayaasha garta u dhiib talada u dhiib uga dambey ahaw nin soomaaliya oo puntland ah oo majerteen ah ahaw oo cusmaan maxamuud nabadday wanaagga ka tali intaan ayaa ceeb nagu ah ilaahayna waxaan ka baryaa in dagaalkaas uu joojiyo qof walbo soomaalina oo maaragtay islaama oo ilaahay u sujuudaysana hau duceyso intaasaan dhihilaa walaalahayaga waxaad isku hayaa laakiin waa muddo kororsi runtii muddo kororsiga waa kala duwan yihiin maamul goboleedyada kale iyo maaragtay puntland puntland waa dad muddo dhowr iyo labaatan sano kusoo shaqeeya dimuqraatiyad iyo kala dambeyn iyo doorasho marka haddii wax la kordhinayo ninkan derbigay ku geeyeen wuxuu yidhi ninkii warniyow dadka kama dhiga yaridii ceelka igu garbinin sababtu waxa waaye puntland siyaasiyiin bay leeyihiin cunqaal bay leeyihiin waxa dani shib looga lahaa waxay ahayd waqtigiisa ha dhammaato marka dani waqtigiisi waa u gaaray korosi hadde laga yeeli maayo cabdiweli lagama yeelin faroolana ma sameyn marka walaalo waxaan ku dhihi lahaa dadkaas ismada waxa ay kuu soo jeediyaan yeel
دانتا بوتلان يل دانتا دو حي كجرتا في الدنيا في آخرة وحي كجرتا إنا تكدن بيسو إسنك أتنسوشو خنتنا تاريخي كو قليسا أما سوماليا نغطة أما بدلان نغطة مدكرورسيقا سيدا با وحدانا كو مجران المامول قبل ديان كولا واكوا لدالا داعيا دباتا دا يدروفا يدعولادها لكن بوتلان ويكدوانتا وايو واحد السنة أيهستان أو مغضا oo kala dujuhdi iyo dhaqaale la soo galiyo dhore oo qaan gaar ah oo maartay 30 jir ah ama 25 jir ah marka waa in aad waqtigeedii sidii Cabdiweli u maleeymaayo nima jarteena oo ka maartay xukun jacel ma jiro ilaa hadda wali malabsi ku jira laakiin wuxuu fiiriyay danta umada ee maartay Puntland dagaal badan way dhaceen laakiin tanazul u dib ee awooda odayaasha ku wareeji ugana dambeey waxay ku soo jeedeen qaado dani waxaan dhilaa intaasan dhilaa anigu soo jeedilaa walaay hadduu ka madax adeego runtii dhiba dhacay laakiin waxa isleeyahay ninku aqligana ma laa oo waxa waaye hawana waa jirta hawa jirta iyo hawo marka hawadu waa fiicanta ninku inuu soo noqdo ama wax raabaceeyo way fiicanta laakiin haw xog socomayso marka waxaan rajaynayaa kulay waa nin aqoon leh ku dhashay magaalada Muqdisho wax ku soo bartay aqoon leh dhaqaale Ilaahay siiyo wax qabtay laakin haw hadaayo hadii ay dadkaadi ka diideen muddo kororsi hada meel fiican uga tagaa dunida aakhiro maartay lagu maartay lagu xusuusto waxana tahay madaxweynihi oo Puntland runtii ninka raga libintiisa lama qariyo wadooyinka dhisay wax walba sameeyay qabtay hadana waxa jooga farola jooga xilraba wiilashiisa jooga xilraba waxa jooga ninka la yiraahdo Cabdiweli xil jooga rag kale oo badan jooga marka raga fursad si sidaas aan ku dhila ilaahayna waxaan كبريا توفيق ده إنه وافجيو ولالكي دني ما انترونتي أدبان وغحوما إن بطلان لسكولاي ومسطة سلطاني قبل كشبه لدهوسي وحاكت هاجن إسقاب خبسي وحادي بوعورتي داقال بيليديو نعيك لدونا تسوالي شبه لدهوسي أفقوي وحيكا بلو إلا بور داقال خبيليدي أياكت هاجن وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك marka waan kala qaadeena arinta baraw ka dhacday waxay ahayd arin accidenti ashidanti istiridale macnaa wax lama filaan ah ciidamada isku dhacay oo koonfur galbeed daraweesha iyo ciidankii xogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas joogay marka wixii dhinta Allah u naxriisoo u tacsiyeeyay marka qabiil baa laga dhigay dad baa ka faa'iideysanayo qabiil ka dhigay hawshaasi waan ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka iyey madaxweynaha ee koonfur galbeed mudane Cabdi Axiis lafta gareen ayay u taala loogana dambeynaya iyo maxkamadaha maartay ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ee runtiina golaha dhaqanka iyo midnimada ee gobolka Shabeelaha Hoose gudoomiyooda si fiican ayuu uga hadlay runtii dad ka hadlay bay daba way jireen si qaldan u hadlay taas saxmaan gobolkan Shabeelaha Hoose ogtaaba beesha ir Soomaala iskale raxweyn anaga hal tuulo kuma leeyahay waxaanu leedahay walaalnimo maamul baan naga dhaxay canshuurtii gobolka Shabeelaha Hoose degmada Afgooy laga aruuriyay iyo xeelasha biyaha annagoo raalki ahayn oo dulmi ay nagu taambixna taasna waxa weeye waxa dhisan inaysan burburin runtiina waan taageersanahay garabkiisana taaganahay madaxweynaha lafta gareen oo ah madaxweynaha koonfur galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose oo nin fiican oo dhalinyaro ah horeyna u shaqeeyay loo soo magacaabay Maxamed Ibraahin Barre marka waxa waaye arintaas way dhamaatay runtiina waxa ugu baaqaya beelaha dega ir Soomaali ama sab iyo Soomaali sagaalka Soomaali iyo sab gogol ayaan ugu baaqayaa hada safar baan ahay marka soo noqdo gogol baan u dhigayaa waa leena si la fugaraya wixii ku dhaca siyaasada madaxweynaha u leenahay maamul goboleedan u leenahay wixii qabiilana qabiil ahaan in loo heshiyo marka horena waa in qabiilka loo heshiyaa hadaan u beero midan bulo weyn odayaal oo waxa jiray baraha bulshada aad isugu jawaabay oo milkiyadda gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan magaalada Baraabe maadaama aad adigu gobolkan ka soo jeedo Baraabe yaa iskale Baraawe waxa iskale qoomiyadda ir Soomaali digil waa dhul miriflana waa dhul raxaweyn anaga hal taako ama hal tuulo kuma le gobolka Shabeelaha Hoose warkaas waa cadiyay xuduudda eelay iyo maalinta ir Soomaali waxay ku egtay
باشع قال هولي أو كترسن قبل كباي هالكاس وح كدم بيا أو شبه الله وسحقي سامله لقى كحكت بروينا كحجة تذكر إيرس ماله دجا لكن أنا وحنا للين إن علاش نلعبان نلحولان نردق صدان بيرها نقفشان وداقنو جناع سجا هر مركا وحسن ولقينا وداق جنا مركا دجال هذا نقصون نقد مجال هذا بروينا هنتي بروينا وحد باشع قال جعل يو باشع إن إيرس ماله سدا مرتي إن هربني ما كل يرادو در حتى دارو دجوج مريحان دجا وقادين دجا مجال اسم مجال وين أو أد يأد عاصمة وهاوية ومجالدي سومالي قلب اللغو أساسي لكن دقان كاسو حاو بدن بيش قال جعل علوفي وحاد عدي مجالده واللوين قال جعل أو أه قيبت اللبات سومالي في قيبت كوات شان علي مود أه دقال لك دعي دباتو قال جعل أسوغو كتنور سنة يدبات تدا كود دعي أو كادعي أو وايو شان علي مود وادادا إسدالين ساحبيهين قناعسيين بيش قال جعل وحيقو أنستي أما إرسا ما لبقان دهه in suuq weyn laga furo ee meesha la rabo weyn si loo kala nasto meeshaas nabad galiyo iyo wanaag ayaa ka dhacay ee ganacsi weyn sida geeli xoolahi baabuurti arigi bagaashki sonkorti suuq weyn internet wariyashi meeshaas marka waa meel horumar sameeyso walaalahay marka hubeer sunti hubeer waa yaabuur Soomaali gal jacna waa gardheer Soomaali ana iri Soomaali suldaankoodana waa aniga marka mar walba waxa weerar ku soo qaada meesha hubeer hubeer runtii gal jacel calofi ayaa degameeshaas u badan gal jacelku dhulka xataa waa loo kala badan yahay amal kale leeyahay calofi ayaa degameeshaas oo qowd u weyn ah marka dhor jeer ayay ku weerareen magaaladii dad wardiya ceelka ay dileen runtii arintaas waan kala hadalnay saxna maahan inaad weerarto dad deegaana ama ganacsi magaaladu qabiil male hada bir weyn gal jacel kaliya ma dega dudublaad dega abgaalad dega habargidir cayraad dega saruuraad dega saleebanaad dega saacadaad dega daarood waxa dega ogaadeen mariixanaad jooga ciid qabiil Soomaali waa lagu kala badan yahay hadana nabadgelyada guud waxa gacanta ku hayaa beesha gal jacel runtii oo si sharaf leh oo wanaag leh oo maratay walaalnimo leh ehelnimo leh halka lagu wada degan yahay runtiina dhibaatadii oo amni darro ka yimaada ayagan kula xisaabtana marka yaabuur Soomaali adoo ah oo walaalka gardheere Soomaali la dhashay inaan maal walba soo wararto saxmaan arintaas waan ka digaya maanta wixii ka dambeeyayna beesha hubeer haday bir weyno ay weerarto waxa waaye gacnaha laga laabo maay gal jacna umatal waaye magaalo Soomaali u soo bixiso oo koofur galbeed u soo bixiso oo cid walba Soomaali degayso oo dalxiis leh oo maartay dhinac walba leh oo beer leh oo xoolo leh weeyaan marka walaalay waxaan leeyahay wixii wada hadal wax wala kala tabakara waa in la isku yimaada miiska anaga walaalkii idin dhixiya ah iri Soomaali walaalkii idin dhixwa mayla Soomaali iri Soomaali aniga ah oo suldaankii idii waan taqaanin hadda iskii farimaayo kal jacna gardheer waa adna yaabuur tahay yaabuur Soomaali marka saddex nin oo walaalanay gartaas gogoshaas wala fidina sabna waa ka soo qayb galeysa maadaama ay ayada laftigeeda daris la tahay oo wax lagu tuhmayo macnaha in xogaa nimankan hubeyra ay xogaa gadaal ka riixayso waxa horumar lagu gaari maayo dalka waxa la rabaa in la dhiso horumar waxa naga go'an rabnaa wadada afgooy ka bixisa la baydhaba in la dhiso waxa lagu dhisi kara dad walba jifada ugu yaro hal tuulo degan ama laba waab leh in la leeshiyo saasam faraya marka arimahaas waxa waaye dhor jeer inagu soo noqnoqday waxa rabaa inaan fursadaan uga faa'iideysto beesha shan caleemood dad nabadatiin ana wax ku soo barto walaween waana qana gudoomiyaha hore walaween iskuulan wada dhiga jirna inkastoo aad uga daaweyn ama ka gala sareeyay ama inta dhan kulli waan aqaanaa dadka guryahayga ku yaala aabbe guryihiisa ku yaala beerteena ku taala dad nabadeed waayay beesha shan caleemood runtii ha u ku dayanina dadka gadaalka gaarka ee yimid ee xabada ah maalo hore waxa dhacday gudoomiye Haashim Shareera in lagu dilay inta u dhaxeysa warmaxan meel u dhow la yiraahdo bacaha ama Haashiloy Haashiley loo yaqaan saddex mir u dhow iyo warmaxan bay u dhaxeysa horta Xasan Shareero waqtigiisa dhamaada Haashin Ilaahay untaan ofsaday laakiin cid buu ku sababsaday cid baa sheegatay laakiin inaad tiraahdaan abgaal baa dilay warsangeli baa dilay odowaa ka dambeeyay saxmaan arintaasi anaga arintaas waan ka tacsiyeenaya ina Shareer runtii adeerkiis baana aad baan u aqaan Allah u naxariisto abiis baan aqaan oo idiisan aqaan walaalisan Allah u naxariisto samri iimaan Allah idinka siiyo jannatul firdaws Allah siiyo waxaa la rabaa inaan la isku dambaabin abgaal iyo shan caleemood way wada dhasheen warsangeli nimankii la yiraahdo shan caleemood way dhasheen waa la iskaga sokeeyaa abgaal kuwa ku jira kuwa dudublaa ku jira kuwa habargidira ku jira waxa waa shan caleemood garay gurre iyo gariira ku jira
مركا وحال ربا دادك ولا لينا وحلقات ترسانة يو أبقال عسمانة وهرتي أبقال وهدنا دقان كاس قرس مديرة يو تسحيلة يو قول كاس دقاء يو حاشلوي وحال إذن كربا أخيار با ليدي نبت قليد إنا كشقيسان ننكي نندلا وقبش ودل شرعي با كيال دولد بان لينا مامل قبلت بان لينا مركا لبادة جانب وحان وقباقي وقباقيا in ay ka dambeeyaan maamul goboleedka ee maartay koonfur galbeed iyo dawladda dhexe runtiina marka wax la baarayo dawladdu ka inda badan aqal quraansho iyo inda gaalaba lama arkay leedahay dawladdu hadda way ku jirtaa waxbay qoreysa wax ma maartay waxa jira xeer ilaalin waxa jira dambe baare waxa soo dhan waa lagu jira CID da tagteen dad reer magaalada Shan Caleemood ma fakanayo dhig bini aadan ninkii galay ma fakanayo adduunka duu ku fakado tii ilaahay maxkamaddi weynado ilaahay badbaado lahayno walla sharciga la marsiinayo jooga marka ninkaas waa dhintay gadaashiisa yaa la isku dambaabin sharciga lagu dambeeyo ee maxkamadaha looga dambeeyo waa aragtay xamar ninkii nin dilay 4-6 saac la dilaya waa ogtiin garbaari ninkii ninku ku soo dilay waa la xirmina waa la toogtay arintaas san Caleemood waxaan u jeeday dad dhaaranaya waa sax xanuun waa ku qabanaya oo hilibkaagii oo go'ay runtii waa damqanaysa laakiin damqashadaas inaad ku dulmiso walaalka oo abgaal oo miskiin oo beer falanaya ama gaar dameer maartay iska dhaansanaya ama maartay ee baabuur wata ha ku dulminin adiga ba qoriyaad gurata Shan Caleemood duurka ku nool yiin beeray fashaan gaar dameer qoriyo ku kurtaan dadku waa sidax yaala marka arintaas waxa la rabaa in looga dambeeyo dawladda dhexe iyo maamul goboleedka runtii ayaga go'aan ka gaaray maxkamada jirta insha Allah ta'ala arintaas way imaan doonta waqtiga dhow waxa weeye ninkan haduu military yahay dambi buu galay wala qabanaya haduu sargaal yahay sharciga ka sareeyo haduu general yahay sharciga ka sareeyo haduu oday dhaqan yahay sharciga ka sareeyo ninki dambi galay waa dambiile yaan la isku qaldin nin dambiile oo dambi galay yaan loo saarinin waxa i dilay wasangeli waxaad ku banaysanaysaa dad masaakiin wasangeli inaad dhameyso wasangeligana bari wuxuu dhameynaa dad masaakiin oo beer iska qodanayo Shan Caleemood marka arintaas laga waantoobo ilaahay ha looga boqo dad waaweyn oo garle waxyaalaha aad ku hadlaysaan oo media aad keenaysaan hala daayo ilaahay ha laga boqo nabadgelyada ha laga shaqeeyo nin walba dhulka laba mitir ku leeda ama Shan Caleemood ahaw ama Daarood ahaw ama Gaaljecel ahaw ama Dudubla ahaw cidda doonta u dhalo nin walba laba mitir uu leeyahay waa haddii uu nasiib u helo oo hadda duurka isu ku cunin labadaas mitir lagu gelinaa wixii adduunya aad ku soo qabatana waa ku horyaalin hal maalin oo xataa qof aad ulju ku siiso cid ku dhaafis malo lagu su'aalay waa laga miisiya marka nin walba halkaas uu saahi qaato dadkan waa wada dhashay waxa weeye wanaag lagaada haduu qof dhintay waxa waa sharciigaas la aado intaas aan u soo jeedina walaal dad badan oo shaka hadlay odayaal dhaqan oo u badnaa waxay sheegeen in ay ka go'ayaan gobolkan maam koonfur galbeed in laga soo koon doono gobolka Shabeellaha Hoose sida warkaan arintaas horta waa qalad nin weyn oo mas'uul ah inuu yiraahdo gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soo goynaya maamul goboleedka koonfur galbeed adiga markaa ka goynayso shalay ku darsatay waa umaya annagu anaga degan gobolka Shabeellaha Hoose ir Soomaali degan xuduudeeda waa tuulada Ciigalahooley beesha Ciigalahooley 136 janta tarantasay waa xuduuda gobolka Shabeellaha Hoose cid ka goy karta male ninka ku dari kara ka jari kara aniga waay annaguna bay magaalada Koonfur Galbeed maamulka Koonfur Galbeed dad walaala waay lama kan ganacsiga wax walba taasna waxa waaye nin maartay ka yimid gobollo kale ayaa waxa isku hadlay dadku xataa ayagoo irira ayaa kuwana irir waxa waaye koofreeda jira iyo irir waqooyiga jira aniga hadda waxaan irir koofreedana marka ninka saas u hadlay waa go'ina leh waa irir koofreed iyo waxa kale kuwa sunuuxsan oo ku dhaxmaalinaya hoggaamiyaha kooxeedkii bari hiraale la shaqeey jiray taasna ma dhacayso waxa waa muslimka laba meel lagama qaniyo anaga bari hiraale iyo raggii kaar xambaarka ay xambaare geeyay magaalada la yiraahdo Kismaayo ee haddana Barahiila la geeyay maartay Gedo ayagana Shabeellaha Hoose inay ka socdaan abadan ma soconayso Shabeellaha Hoose waa maamul ka tirsan gobolka maartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne lafta gareen aflagaadada la gaarsiiyay waan ka raali gelinaya iskuruntii hadduu asaga qaldamay qaladkiisa maamul uu taal qaab madaxweynaha loola xisaabtamay leedahay ee Beeshir Xaween odayaashii hadlay odayaal dhaqan oo la yaqaan ma ahayn ayaga laftigooda warkooda ka jawaab maayeen laakiin lafta gareen in la aflagaadeeyo ama waa go'eyna la yiraahdo anagu dad Ilaahay isku sameeyaanahay sida gacanteedaasaan maanta hadda aan u goy karin ayaan gobolka Shabeellaha Hoose bay u kala goy karin Ilaahayna kalama goyo laakiin waxaa jirta xisaab wax la yiraahdo qayb baa jira qismi baa jira daliil baa jirta dhabiishana jirta taas waa la ogol yahay
مثلا واحد دقة بس قال جعل بعد دقة جرد دقة أبقال بعد دقة مرصد دقة ددوبل دقة إن عير بعد دقة سرور دقة سعادة دقة هذا دقين ماله سو جيد دقة تونية هذا وائر السماله مركن ننتهي كره هذا الشركة سنة يشل مثلا وقبة نواجهي سو ما في أباب الكيس وحكمه وقين هذا أنا سلطان كي إير السماله وحدود دي قبل كشبه الله يقول له لي نيكا كهالي سوما وانينان كدلان وانينان لحوكين وانين ربا عنشورتاز قبل كشبه الله أفقوي إنو لفتو قبل كأفقوي إذا ماذا كشقي يددك كشقي وادد كأولش إير السمالي سوما فا وحينا هوسلقا مامل كوفر قلبت أنا كوفر قلبت مدي الدني ولي واحد جوغا مدحو قدومي آنكو كالسونا أو ليرا محمد إبراهيم بره أو ننفي عنا أو قبل ككل شيء مركا أرنتاز بلو جيسان كبحنا يا أضياساس ماشي اسكو يمد أضيال موغال وين لو أما معترفنا ماهن سيدادنا وحواية أنيقو قبل كشبه الله سادان كمقانا هدنا وأوشيغا مدحي دقاله مقل سلدان عيقالهولي وحو كمقان يهنين قبكرا ملي حدود قبل كشبه الله سابيه إيشيقية أنا شقية عد أنك بريهاي ملي عدي كوحد قدوبتنا وحي آديسا قبل هذا الحي آديسا قبل وحواية وحجرة نمان هدى أو هبر جديدة قبل كشبه الله سكولوس هبر جديد كوفريدو أنا دودبل كوفريد أنا ما دودبل وخوي أنا يمدعي كرا أنا أنا هبر جديد وخوينا يمدعي كرتو سو ماذا فهم إيرير وخوينا يمدعي كرا أنا ماشي وحال ربا حسابتنا لرتا مركا لفتا قرين إيا مامل كيسي واكما هتسيين وحاوي شقداس أيقى أطالة وحي حسابة إيا كدر سشنة حتى مدحوينة وقدر سدي مدحوينة وركيسة لمسو علي وقلو وحالة نوين قولكي كدعي وقيد خلف كدعي حرفنتي شلينا حسنا نقدر أنا قد جدا ولكن ما أنت والله شقي سنينا إن محواي جد خلف كده عدو واي هل كاسنا والله قدر والله شقينا مشرحين تيا أقول إن عدي ربطة إنا ربط قبل كإنا لا شقي ستنا والله أقول يا لا شقي ست لكن مدحوينا لفت قرن لما أفلق أذكر أنا سودان كيسيا رنتينا نكاس ومدحويني وقفعنا الشقف عن كغبتي كفر قلبي نكون مودة جاري كرا مكسون تبعد أبو حكغبت بعد ما دو وح كقبت بعد ما أنا جا كفر قلبت وح وحبان كله وحواي الدقمة باش عقلولي وحلاقة حكومة بورك وبورك من وحكي ترسل تباي وحبو قبت مركب ولا ويني يلا جاي بيروني وشو قارسة مركب ما ممكن ولا قت رسيا عن شورت لقينا ينا هذا واحد دب وقصور نقوله ساعة إذا ما ديك الشقينة أمن قصوجاي أما بيروني كن جوجا نقطة أما كم مرت ولا وين جوجا نقطة أما كان أفجوي جوجا نقطة أما كان علاش جوجا نقطة مركب سياسة ومركب ما ممكن الدولة ده إن لا فرق است معهن أنا قلت دخن الناي ولا دخن سياسي الناي سياسة النظام كله ولا شقي يلا ربع إنهم كله شقين لكن أضي بنان إسكفر لي أنت العقل السيو قام يكو حد وبحيو اللي راسار تو هذا العد أنك يلي إنما جبت ما أنت كده لكن أضيعش في عقد دولة إنه حليه هو حنا قلنا مرتاعين يعني إن بوس كم ذحين كو حقين كي ما مكفر قلبي وسحوية ما ملك نورت كفر قلبي ما ذحينها وحواي إرسم على إسكاله إرسم على لفتيسة وحباء الحياة أورنتي هذا صوص صحمي قبل كشبه الله إير السمال وحباء الحي ما أنت وحاسونا وسود دويني إير السمال ما أنت هالألوة ما أنت أنا مدحوين الدونا كرنا باش الرحوين أما مدحوينها إن لفت جرين ما أود مد أوديدين إن إير السمال مدحويني لكن ويا غنا إير السمال نيكو مدحوينها سينايو ويا غنا لفت جرين مركب خلاء أنا مدحوينا حق ولا هنا قربنيش نين كان نين جيسي أو رجع عاقلة وتأسو ديدا مو يعني عدة له أنا جانا واقعنا لفتجر إنه وايقنا متك قايلين أنا وايقنا أنا جونا وحرمنا لفتجر إذا قلادة سلقينا يو إرسا ماله أنا جو أسقها ميد أن كتب في خصنا هاي أم دحونيه كونفرق البدلة شقينا يو أكل الدمبين اسمقل يو وده شقينا الربع أيام ربنا إنا نجيسنو ما هن حسل بور حسل بور يو وده رخصنا يو وحاس وحاسود ما دين يو قام يو كوحد ماشيان وحال ربع نمان كاس رحوين عدة وحدي دين ماله تجان كان مدحوينا أنا وحاسكلا جردار السماري لما كان جرهل يراد يقال جعل أسكلا فنتينا قال جعل يجرد ده كان سلطان كواهوا سو ما فهمين مركا أنا جا وحاربا إنها صاحلو مدحوينا هس لقينا مدحوينا كحجان كلقينا كفرق البين هدو قال جعل يا هدو جرية إنها صاحلو هدنا إير السمار دبوا عليه هراب من كان مكوقنا عدين إير هذا جد مكوقنا عدين كاسا مدحوينا نقناي مركا ده كينا وحاربا أديك نول بوحاربا حبنت أولي إنه أجي هدوس أجينا أنا فانسينا يق عنتنا كسارية المدحوين لفت جرين إيه قدوميها قبل كشوفنا ورنا ومرنا إيه أضياش دغنكا إيه مسكح للسعدة كشقيني. سلطان وما سمت هيك بجويد عن سوق جارني ورئيسي بدنا نقول يا رمت ونام مركز صفر كسر لعبته الواحد نجوا ورمتا دل كهاد الدولة ذاك جرتوا ساعة سعود ترين هيك كشقيني دل كهاد ترين ترين كمدحوين حاسس شيخ سيدا ورمتا.
runtii madaxweynuhu war fiican ayaa ka yeeray wuxuu yiri Soomaali oo heshiisa dunidana la heshiisa ilaahayna la heshiisa anagu ugu daray marka intaasaa ka dhinayd madaxweynaha annaga waa inaan ilaahay la heshiina marka dada bilcaaskiis uu sameeyo Soomaaliyo dagaala adduunkii la dagaalsan marka madaxweynahana waxaa giftay oo ka maqan ilaa hadda wuxuu ku mashquulay kursigiisa iyo siduu asaga kusoo noqon lahaa iyo maaragtay waxyaalo yaryar sideedana dowladda Soomaaliya waxaa salka dhulka u dhigi kara suldaan ama boqor aqoon u leh boqoraduna ayaga is yaqaana marka madaxweynuhu weli wuu iska indhatirayaa mar iyo laba maana kala hadlay runtiina waxa madaxweyne walba ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ama villa Soomaaliya dhaafiya oo maanta hore u soo celay wax waay wuxuu ku mashquulayaa siduu asaga u soo noqon lahaa campaign u geli lahaa iyo wax yar ku daro haddii uu dhaqanka la tashto ugaasiyada salaadiinta nabadoonnada iyo garaadyada ningarboodka iyo boqorada wax badanaa fududahay waxa waaye saddexdii biloodba haddii laba maalmood oo 24 saac nala siiyo wax weynaan qaba lahayn taasna waxaa keenaysa asalkii dowladnimada Soomaaliya salaadiin ma keenin waxaa qaatay niman siyaasiina wax kala boobay ilaa hadda kala boobkii ku jirta laakiin markaan suldaan hooley iyo rag lamida oo golaha tilmaan qaran dhisan ayaa diidan arintaas xasan anaga waa la xisaabtamayna shalay anaga ku keenay madaxweyne xasan ayaa soo baxay madaxweynaha suuban hala doorto ninka yiri anuu ahaa raxweyn way tashatay waxay ku midowday inay doorto madaxweyne waa xasan sheekh ninka yiri aniga waa haddana xasan ima oga haddana kaaga harimay oo kula shaqeynaya runtii waxa waay madaxweyne dadkaaga hoos u fiiri salaadiinta hoos u fiiri oo la shaqey ka xulo ragga aqoonta leh waayo wasaaradda arrimaha gudaha shiray iska qabanaysaa waa la hadlaa wax la rikood gareeya male wax la qoro male waa tegaysaa ayadii laftigeedii waa la kala jarjaray gobol walba miday joogtaa qabaa'ilay waxbaa ku jiro haddii wasaaraddii arrimaha gudaha looga dambeeylaha shaqadii iyo maamul goboleedkii ay isla shaqeynayaan xataa wasiirka arrimaha gudaha waxbuu qabalahay laakiin yaa u ogaaday qabiil dhinac asaas ah loo dhufana marka ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa colaadda ala joojiyo waxa waaye waddanka hal doon u saaraya raas asar min raas kambooni hal doon u saaraya marka halkaas doon haddaad hoos ka bujiso waa wada deegayna marka nin walba meeshuu jooga ha badbaadiyo biyaha inay kasoo galaan ha iska diido colaadda ha joojiyo nabadda ka shaqo warniyo midda kale wartuuladaada iyo gobolkaada iyo magaaladaada dhiso wadooyinkaada dhiso iskuul u samey waxbarasho u samey caafimaad u samey magaalada kusoo gal canshuur adaaba rabinba mugsunta waayo magaaladaada goob dalxiis ka samey kartaa soomaas goob dalxiis leh buuray leeyin wax walba leeyin nabadgelyo ka hal inoo tuugo dadka leena soo qaba sharciga geeshan waxa lagu dhufta dad nadiifa kusoo haray dadkaas nadiifka marka waxaa imaanaya dhaqaale meesha inuu yimaado guurkii bato dad badan ay bulshadii badato hadda laakiin isdil waa ninkaas waa in la qabtaa qabiil walbuna ku jiraa gabagabadii soo gaarnay maxaa ku qasbi kara madaxweyne xasan sheekh isagoo hadda hal sano joogo inuu muddo ku dhisiraadi runtii aniga waan la qabaa xasan inuu muddo kursado sababtoo ah waxaan ma qaba kara ragnimada ay ka mid tahay warnimayo afar sano iguma filna haddaa hal sano mara shaqada ii dhimana afar sano ku qaba kara qof iyo cod hadduu la tashtay golihii maaragtay maamul goboleedyadii maamul goboleedyadana dad baa doortay oo matala mugsunta shacabkana taladooda in loo soo celiyo oo annaga halkaasna aan ku samarno dhib walba hanuu qaatay aada bay u fiican tahay xasanna waa nin qabyadii isuga xasanna waa nin qabyadiisii inuu dhammaystirto raba laakiin waxaa ka maqan bulshadii rayidka iyo dhaqankii soomaaliyeed sida anigoo kaleeta oo ku gudbinaya kala daalmin ilaa aan bahashaas dhexda u galno waxayay banooniga ninka dheela mooga xasan iyo ninka la yiraahdo fiqi iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka banooniga dheelaya laakiin annaga taageerayaal iyo mucaaradana annagaa fiirsanayna ciyaarta soomaali faham arbitrayaala ku jira mugsunta waa agoon nimankaa beesha la xalli yiraahdo yuanka jooga marka bahasha waxaa la rabaa odayha loo celiyo soomaali waxay tiraa soodintii wareerta aba loo celiya bahashaani dadka inaan heshiisiino oon walaaleyno oo geedaha kula shirno oon goboladii degmooyinka aadno annagaa nalaga rabaaye hadee hanalagu garab siiyo madaxweynaha intaasaan ilaahay wasiirkiisa ee arrimaha gudaha waana laba nin oo dee nabadoonnimo iyo nabad kasoo shaqeeyaba ayagaaba nabadda kasoo shaqeeyey oo aqoon u leh oo waxa waaye wasiir oo suldaan nabadoon ah iyo madaxweyne ugaas boqor suldaan ah marka waxaa la rabaa dadkii adiga shalay kula wada howsha inaa maanta u dirsato si ay howshii u fududaato maasitaa gabagabadii inta badan odayaasha dhaqanka ma tagaan donoriska ama dadkan deeq bixiyaasha ah lama kulmaan hadda safiirada qaar la bedelay tusaale ahaan
أنا بقر كإيريس مالا بقر محمد بقر عقالة هولي دكتور قانوني وحان إن هل كان أقوهم بليانيا الشقادي ونأكسنايد أي قتين سفيردي هوري إن أشقين أي سوماليا اللوصو مقعاب باش عالم كأسو مقعاودي كنتي شقفي عن أي قفتين إيه سفيرد عصوب أي هدى لسو مقعاب سيدا سفير كعصوب أي إنجريسكا سفير كالدنمارك كان هولن كان سويدن جرماني دمان وحاوية وادسول ويني نانجا أنغو برشاد رايد كانو كجرنا لغن كي سوماليان آه ودن كان وحاوبا هاي داد أخولة وحالو بايا إن عالم كو إسكا كاشتو ومارت نبتقليدي لغن شغيو رونتي غربستاق عالم كا سيدا دنمارك سويدن إنجريس كا مرايكان كا سوماليا يو غربتاقيين رونتي وحلو بايا عالم كو وحال غلوبالان كجرنا وحاوية إن هدي أنا لدجن دلك سوماليا دبتديسا أما قحطيسا أي واحد ويمانيا أما إنجليز كأما دنمارك رنتي ودنك سوماليا دبتدجن تأيو سمين يا ما هرمركا كابياش دخلها إن عنصر العجها ودي غيان سدا عند مدا بوليس كملتري جارنتي ويكومات سين وحنا ربنا إن ولي مشارك لوب بديو عند مدا بوليس كنبت سجدة إن ملتري جالسين نبدا إمارتة أوهنتان وأنا كم هالسنتين شقادة عاد ودان ووحلي دي أوجي إن شاء الله سومالينا مركي أي سفة عن لوجود أسكو تاكتو خنتي بال ذهب أي كقرين دولتها دولت أمريكان كا دولت إنجليز كا دولت الدنمارك دولت السويدن دولت هولن دولت جرماني جرماني وحوي إذا ماذا وحي بحساب بوليس كا يلوجيست كذي سواء أوجناي أنا جو حنا إنن أكون يهنا بلشاد رهيت كا كجرا مرت عالم كا حتى لشر قرينايا سفر الدبدة كجرا وحنبنا إن عالم كي سوماليا إسكاستان نبدأ إسكا كاشدان ورمركا إسكا كاشدان أمنيق عالم كي إسكا كاشدان أمنيا اللوبة هنياي ولقوض الشقيو مارتي أمنيق سوماليا يكن إنجريز كان يوروب كان أمريكا كلي مارتي سي وأدون كو هرمر أقارو لقالها ينم على تالا أفريكا سوماليا ودامدا أقوين أقوحي بتدير أنانك waddanka labaad ee ugu xeebta dheer ee Soomaaliya waxaanahay waddanka labaad ee ugu masdhoofiska badan mooska caalamku u dhoofi jiray waxa waaye waxa ku jirta macaadinta dheeman iyo uranium iyo maarta shidaalka ugu qaalisan nooca bruuga ah marka iyo waxa soo dhan dahab ku jira waxa ku jira gaaska dabiiciga oo maarta ugu qaalisan caalamka marka 2026 wixii ka dambeeya Soomaaliya waxay soo dhaweeyneysa ama marti gelinaysa beesha caalamka marka beesha caalamka waa nala shaqeynaynaa sidee nala shaqeeyeen way ku mahadsanyihiin waxaan rabaa inaan aniga ka dhaqan ahaan waxa way dawladda siyaasadda ayada mas'uul ka ah in idinkana waxa way dawladiina ayaad mas'uul uga tihiin oo xiriirkaas idin dhaxeeya annaguna labadiina oo maartay maadaama aad marti wadankeena ku tahay oo suldaanki uu yahay boqorka waa dhinta ama aan jagada laga ma qaado ama suldaanka sidaas aad ku soo dhaweeyneena in aad iyo aad baad u mahadsantihiin in wax cilada idin mahayno وحربنا وحا أد خبتين إن أد وحك بدن خبتان إن بدقل يدي خرو مركي قناع السيقي إسدح قلكي بلشادة شدالكي لسو قبت الدولد أد مارت الدين عفيس أد أساميسان وحيالان الرقادين يا وحا كميدا مدحوين أما وزيرا أردية أنيقا وسلدانكي يا بغوركي إرسا مالا وحايدك عسنين إن الدين تنقع عفيسان وحا وحلو قبت وشعبكي شعبكي ما أودان عن شور ما أنت دات صومالي لغاق هذا ودن لغو ماما ملك المركب وحربنا انتاس إن مرتبش عالمك إنه كان مشهور كي أنت سوق سوق قبل قبلنا. سلطان ولي ومحسن. محسن.